تليها غيبت بوليسكا غوبالكا اودل غاشان لدحي عبد علي حيد او هرير فديان سراكي شعيد مدى بوليسكا غوبالكا اودل ايا وحي مانتا همبليا ادرين تليها عيد مدى بوليسكا سر يغوتو محمد آدن سغدي ايا تليا كحيجينكا عيد مدى بوليسكا سومالي لان سر يغوتو عبد حسن ميري او مالنتي شلي مدحوينها سومالي لان ومقع عبي تليها ايا كحيجينكا عيد مدى بوليسكا سومالي لان وحينا سراكي شكل دوان عيد مدى بوليسكا غوبالكا اودل اللو gabriyan in xilkaasi uu loo magacaabay uu Ilaahay ku astro iyo bogaadin uga jeedinayna sareeyo guuto maxamed aadan saqadi oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sidoo kale waxaan halkan hanbaliyo iyo bogaadin uga jeedinayna taliyaha ku xigeenka abdii xasan mire oo taliyaha cusub ee ciidanka booliska loo magacaabay sareeyo guuto maxamed aadan saqadi shalay uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay taliyaha ciidanka booliska iyo taliye xigeenka ciidanka booliska loo magacaabay isagana Cabdi Xasan Sareegu ta Cabdi Xasan Mire labadaba waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay xilka weyn ee la idin magacaabayd ku asturo aan madaxweynahaana waxaan leeyahay halkiisii buu dhigay rag xilkasa oo ka soo bixi kara hawshaas uu magacaabay Sareegu to Maxamed Aadan Saqadi iyo Sareegu to Cabdi Xasan Mire oo loo magacaabay taliye iyo taliye hoheen ciidanka booliska waxaan leenahay ku soo dhawaada ciidanka booliska waxaan leenahay waxaan idin la shaqeynaa sidii aan horeba ula shaqeynay kuwii horan aan ula shaqeynay idinkana aad ula shaqeyno janankayaga dhinteen Allah u naxariisto taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliland Cabdi Xasan Mire ayaa idin ka baryeenaa Ilaahay Rabbil Caalamiin ka inuu idin ku asturo xilka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya idin idmaday waxa kale oo aan leenahay Ilaahay aydu ku asturo ciidanku waa ciidankiindii waa ciidankii booliska waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyaasha iyo taliyaha ciidanka taliyaha cusub ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka taliyaha oo ah magaca sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi iyo taliyaha xigeenka waa Cabdi Xasan Mire waxaan leeyahay Ilaahay hawsha madaxweynuhu idin igmaday Ilaahay ha idin fududeeyo anigoo ka wakiila ciidanka bool qayb awdal saraakiil saraakiil xigeen iyo dableyba waxaanu halkan hambalyo uga direynaa taliyaha cusub sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadi iyo sareeyo guuto Cabdi Xasan Mire oo isaguna taliyaha xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland waxa kale oo aad uga mahadcelinayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay waad asiibtay ragii ku haboona ayaana soo dhigtay waxa kale oo aanu idin ka ballan qaadayna anagu bool qayb ahaan in aanu sida ugu wanaagsan idin la shaqeyno oo aanu mataqaanay hawshaasi iyadoo ay khasab nagu tahay waa khasab ay nagu tahay waa waajib muqaddas ah in aanu dalka u shaqeyno iyo dadkaba adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.